konton iyo laba sano ayaa laga joogaa yagleelada ciidamada asluubta Soomaaliyeed oo ka mid ah ciidamada ugu muhiimsan kuwa qarankan Soomaaliya uu leeyahay. Maanta oo ah 22ka Febraayo 2022 ayaa loo dabaaldegayaa konton iyo laba guuradii ka soo wareegtay aasaaska ciidamada asluubta Soomaaliyeed. Waxtubiye ka tirsan ciidanka asluubta kuwaasi oo ku dhex gaardinaya gudaha xabsiga dhexe ee Muqdisho. Ciidankan ayaa u dabaaldegaya markii la yagleelay oo ku beegan maanta oo kale 22 sano ka hor. Aasaaskoodii kadib, ciidankan oo mas'uuliyadoodu ay tahay ilaalinta xabsiyada iyo dhaqan celinta jiilka soo barbaaraya ayaa soo maray marxalado kala duwan, waxaana iminka ciidankan soo kabanaysa cududdii ay ku dhex lahaayeen ciidamada Soomaaliyeed. Mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo ugu horreeyay wasiirka wasaaradda cadaaladda, taliyaha ciidamada asluubta Soomaaliyeed, taliye ku xigeenka gudoomiyaha maxkamadda sare iyo mas'uuliyiin kale ayaa ka soo qayb galay munaasabad kooban oo lagu qabtay maanta xabsiga dhexe ee Muqdisho lagu dabaaldegayay sanad guurada ciidankan. Ugu horreyntii waxaa kulanka ka hadlay taliye ku xigeenka ciidanka asluubta Soomaaliyeed, waxauna ka warbixiyay ujeedka munaasabadan maanta ay u qabteen. Halkan maanta waxaa diyaar ku ah kooxda baanbayda ciidanka asluubta 6 hormood oo ciidanka asluubta ka tirsan iyo caruurtii ciidanka asluubta barbaari jiray ama ciyaalkii aanu ka soo aruurinay xaafadaha magaalada Xamar, kuwaas oo ahaay micinlaawayaal aan daryeel haysan. Saakana wasiir waxaad arkaysay taliye quruxda iyo hanaanka ay hortiina la taagan yihiin. Dhinaca kale, taliyaha ciidamada asluubta Soomaaliyeed Jeneraal Mahad Maxamed Cabdiraxmaan oo isna madasha ka hadlay ayaa sheegay in marxalado kala duwan uu soo maray ciidanka asluubta Soomaaliyeed, iminkana muhiim ay tahay in ay ilaaliyaan difaaca qarankooda. Ciidannimaa nagala raba, dadaal ciidan baa nagala raba, diyaar garow waa nagala raba, cadowgu waa idinka arkay. Xogaa waxaad moodaa siyaasadda xageed iyo doorashada markii loo jeestay ayaguna waa naga soo daba jeesteen. Cadowgii dalka waa naga soo daba jeesteeno waxaad moodaa inay shaqadoodii kordhiyeen, innagana waxaana looga baahanyay inaan taanada kordhino, difaac iyaga inaan kordhino, ilaalinta cadowga inaan kordhino, xogtiisa raadinteeda inaan kordhino. Meel allaali iyo meeshii mataqaana yacni naloogu talagalay oo dhan inaan difaac adkayno iskana ilaalinno ayaa loo baahanyay. Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji oo gabagabadii kulanka ka hadlay ayaa sheegay in ciidanka asluubta Soomaaliyeed ay soo mareen marxalado kala duwan 5 sano ee lasoo dhaafayna door muuqda ay ka ciyaarayeen amniga iyo ilaalinta xabsiyada dalka. Marka waxaan leeyahay ciidamada asluubta iyo taliyaashoodaba hambalyaa idin leeyahay, waan idinku mahadcelinayaa. Waan idinku mahadcelinayaa 5 sano la dhaafay lasoo dhaafay guushii aad gaarteen, waa idinku hambalyeynaa. Xabsigan saan ma ahan jirin, ciidankan saan ma ahan jirin 5 sano lasoo dhaafay. Dowladdan iyo taliyaashii iyo taliyaha hadda igu dambeeyay taliye Mahad, waxaan ugu hambalyeynayaa shaqadii wanaagsaneed oo uu ka qabtay ciidamada asluubta meel kasta ay joogaan. 22 sano ayaa laga joogaa maanta markii la yagleelay ciidamada asluubta Soomaaliyeed oo ka mid ah 4 ciidan ee uu dalku leeyahay. Xasan Kaafi Xaji Maxamed, Shabeelle TV, Muqdisho. Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u sameysay qiimo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka adeega Anfac Plus.
xirmada cusub ee 25 cm waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed 2 dollar waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed 5 dollar waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed 10 dollar waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah ugu shubo EFC Plus kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha